الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضيال ملك ستوتوكتان واحد كسر دواتان ورك عربسية نيوز قيبتي سي صدحات وضبطاد ورقه قاعد قداون دونتان وحا كميدا دولت ايتوبيا كاده شي سودال كميدا حوينها الصومالي لانو كوجوغت دلك جيبوتي دغولها وكيله الصومالي لانو وحاي اسخيين ميسانيه سنادهد كلبدا 2022 كا او مالمي هو دنبيه غولوه اي كدوديين قرمدا ميدوبين وحا اي شيغتاي 3 كميدا عيدمديد نبد الىلينتا لوغو ديلاي دلك جمهوريهدا افريكا دخه داوديا كو اسوا قار كميدا قودبدا و دور كارو لو وركينا كو ايو كو كلو فافاسنا وحا daawan doontaan warkeena fiican laakiin inta ka horeysa u diyaar garooba qadalada ka bulshada ah ku soo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calaf ku xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudahi la iswaydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadayn isku hadafnahay ama isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda border mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayaad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamilada shirkadu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda border mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudahiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa saami dafuran iyadoo wax soo saarka border millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudahiisa border mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Jamhuuriyadda Djibouti warbixinta todobaadlaha ah ee The Horn oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ku falanqayso gobolka Geeska Afrika ayaa waxa ay shalay ku soo qaadatay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalka Djibouti waxayna sheegtay in madaxweynuhu uu Djibouti ku tagay martiqaad uu ka helay dhigiisa Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraalka socdaalka madaxweynaha Soomaaliland kaga hadashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay Djibouti ku qaabishay soo dhaweyn ay roog cas u dhigtay kadib in ka badan toddobaad socdaalkiisii uu ku tagay Kenya ee ka cariisiyay Muqdisho kaasoo sababay in xiriirada la isku jaro madaxweyne Biixi wuxuu subaxnimadii Arbacada uu Djibouti socdaal rasmi ah oo uu marti uu kaga helay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dawladda Itoobiya ayaa waxa kale oo ay qoraalkeeda ku sheegtay todobaadkii hore madaxweynayaasha dawladaha ku buhoobay gaar oo ku kulmay Djibouti ayaa ku codsaday labada dhinac Soomaaliland iyo Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalada golaha wuxuu codsaday dib u bilaabista wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana bogaadiyay doorka madaxda gobolka ee qabashada iyo fududeynta wadahadalada ayay qoraalkeeda ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya dawladda Itoobiya ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyay la socotay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliland danayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay darooska miisaaniyadda sanadeedka 2022 ka miisaaniyadda dawladda Soomaaliland ayaa waxa ogolaaday 72 mudane waxaana diiday 5 mudane 9 xildhibaan ayaa ka aamusay sidaasi ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda fadhiga lagu ansixiyay miisaaniyadda ayaa waxa gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxaana u dhacday qaabkani miisaaniyadda 2021 oo la raaciyay soo jeedinta la idiin qaybiyey ee ka soo baxday doodii iyo soo jeedinta ku dabaqaalaha oo la idiin qaybiyey xildhibaanada oo kale in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta ka dhigay
muddooyinka u dambeeyey ayay golaha wakiiladu waxa ay ka doodayeen miisaaniyadda sanadeedka 2022-ka iyagoo dood adag ka yeeshay. Qaramada Midoobay ayaa sabtida maanta sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda nabad ilaalinta shalay lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe kadib weerar ay soo qaadeen maleeshiyo hubaysan oo aan weli la aqoonsan haybtooda. Bayaan ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi ee loo soo gaabiyo Miniska ayaa lagu sheegay in ciidamada la dilay ay ka soo jeedeen dalka Burundi, sidoo kale weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Deko oo 200 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan magaalada caasimadda ee Bangui ayaa lagu dhaawacay 2 askari oo iyana ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Weerarka ayaa ku soo beegmay xilli maalinta bari ah, la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaaniga ah. Madaxweyne Foston Arjani Todar ayaa cambaareeyay weerarkaasi. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ah waddan qani ku ah dhaymanka, dahabka iyo alwaax ayaa tan iyo markii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiis sanadkii 1960-kii u soo joogay shan afgambi iyo kooxo kala duwan oo fallaaga ah. Tan iyo sanadkii 2013-kii wuxuu dalkaasi ku jiray dagaalo sokeeyo oo ka dhashay kadib markii maleeshiya hubaysan ay talada xoog uga tuureen madaxweynihii hore ee waddankaasi Francisco Bozzaz. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitaminteena wareedintan warkan warkiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmah. Walaal ka waran adeega hoteelka sidee lugu adeegay? Saan doonin ka badan balay ugu adeegay. May wallahi hooyo wali maan helin gaari. Laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuban markaas sida darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinayaa aan oranayaa bal halkee istaan igu dhawey. Taa anigu bariga wadankay igu dambeysay markatooyo iyo waxan kuul baabuur baasa loo raaci jiray oo aan garanaynay meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogti. Tiyada kala da kuwi burcaan istaamihi maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay Hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco. Maxaa jaam iyo istaaniyo badaha ku dilniya madan waxaan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudeelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaam toona soo bixin aad halkaa tigidka ka dhex goosanayso taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkan u kan anaa imika tigidkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed. Kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tagayso. Dooro magaalada aad tagayso. Dooro waqtiga aad baxayso. Kadib dooro raadi bas. Dooro kursi nambarka aad rabto. Dooro goobta aad ka baxayso. Dooro goobta uu istaagayo. Geli taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga. Kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka. Doora lacag bixin, doora saad ama ii dahab, doora nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigidkaaga. Kaaga darana xitaa kaliya tamaha abke website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed. Eeya hooyo, taynamadii hoteelka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya. Walaal waa bari galbeed waanigaan soo taagan ama durtaba.
شركة دارا كل ما أرجع لهم مقال بريء قلبه ذي إيسو دعي وإلهي يسكو كنا بذكره.